waqtigan uu hogaaminayay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed mudobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalalka dariska ah ayaa dib ugu soo laabtay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose madaxweynaha iyo wafdigiisa markay soo cagadhigteen garoonka ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka jubbaland xubnaha labada gole maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta hoolka nasashada garoonka kula hadlay madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed mudobe oo shacabka soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo magacaabay arrimaha abaaraha iyo sidoo kale dhinaca ammaanka safar yar oo shaqa iyo aadi nairobi mudayaraha ku maqnay waxa ugu badan ee laga hadlayana waxay ahayd haddii aan la kulanay iyo wax walba bal arrimaha ammaanka iyo gudaha sida wax looga qaban lahaa ee wax un ku saabsan horumarka waddanka iyo isbedeladan maanta badan ee dhacaya adduunka iyo baldoorka soomaalidu ay ku leedahay inay saaxada siyaasadda caalamka dib ugu soo noqoto sidoona wax iska bedelaan waxaan odhan karaa guud ahaan safar wuxuu ahaa iska fiican dadkana ilaahay baan uga baryana inuu roob siiyo kule waan la soconay in roob doon iyo dadku ay soomeen oo salaatu istisqaa la tukaday meelo badan oo soomaaliya ka mid ana hadda gaar ahaan waqooyiga maanta roobku way ka da-een maalmaha way da-ayeen dowladdaas uu ra-iisaluhu soo dhisay iyo madaxweynuhu mar haddaan iyaga walaayada u dhiibanay in haddana ambal iyaga laftooda oon ku fiirino oon ku dayno sidii ay wax loo socodsiin lahaa lana shaqayno wixii talooyin iyo u baahan nasaax iyo wax ka bedelid iyo sixitaanna iyadoo aan buuq iyo midna la gelinin baa la sixi karaa taa marka waxaan odhan lahaa xildhibaanada ay khusaysaa ma khusayso dadweynehe bal arrintaa in siday tahay loo fiiriyo oo la isku qadariyo shaqada la qabanayo tan labaad soomaaliya maanta weli culays baa saaran mid dhaqaale iyo mid amni xumo intuu way saaran yihin dadka soomaaliyeed haddayna si dhaba inta u xisaabtaan iyo u fakerin wax badan uma qabsoomayo guud ahaan waxaa ila qubanaan lahayd soomaalidu bal inay xisaabtankeeda dib ugu noqoto oo sida hadda ay u xisaabtanto si ka bedelan ay u xisaabtanto ama ha noqoto duruufaha dhaqaale haysta ama amni xumada haysta ha noqoto amni xumada markii laga hadlayo in badan dadku iyaga qayb ka ah ana waxaan is leeyahay shabaab maanta iyo amni xumada laga sheegnay maalin walba xamar ay wax ka dhacayaan muqdisho haddaan ganacsatadeeda iyo siyaasiyiinta iyo amniga iyo cid waliba ayna shaqo kula jirin la shaqaynan dhibku intaa leeg maalin walba muuna socdeen khaas ahaan ganacsatadu hadday tidhaahdo mindi aad labada af noqoto cabsi iyo xaggaas sida loo geliyo xaggaas sida loo geliyo lafahaygaan u cabsaday oon sidan u yeelaya hadday noqoto waa dhibaato maxamed geela xasan telefishinka star magaalada kismaayo